hooyay iyo wiilkeeda ayaa waxay mar qura ka wada qalin jabiyeen jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho iyadoo macalin u ahaa mid ka mid ah wiilasheeda. Faahfaahinta warbixintaasi waxay noo hayaa wariyaheena Cabdifataax Macalli Qayska. Dadaalka iyo juhdiga xagga waxbarashada waa mid eebba uu ku manaystay bini'aadamka qaarkiis, laakiin markii aad dumar tahay weliba aad tahay hooyo ay ku xiriiraan caruur iyo howl adduun oo kale, dadaalkaasi waxa uu noqonayaa mid u baahan dhabar adeeg iyo karti. Hooyo Deeqa Maxamed Muuse waa hooyo haysata 6 caruur ah. Maanta ayay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto ardayda ka qalin jibinaysay jaamacadda Green Hope ee Muqdisho. Laakiin arrinta soo jiidashada leh ayaa ah in mar qura ay wada qalin jibiyeen iyada iyo wiilkeeda, halka barana uu ahaa wiil kale oo iyadu ay dhashay. Hooyo Deeqa Maxamed Muuse oo aan la kulmay markii ay soo dhammaatay xafladeedii qalinjibinta ayaan kala sheekaystay dadaalkii waxbarashadeeda iyo waxa ay dareemayso inay mar qura ay wada qalinjibiyaan iyada iyo wiilkeeda. Aan ka qalinjibinaa fakulti qiimo leh waddankana faa'iido u ah anigii caruurtayda, maasha Allaah. Hooyo hadda keligeed wax korinaysa oo xataa aabba garab taagan aan lahayn, marka aad ugu faraxsanahay farxadda maanta aan la qaybsanayo wiilkaygii aniga Liibaan Cabdi Axmed. Marka waa fursad aad qaali u ah hooyooyinka qaarkoodna inay guulahan gaaraan aan jeclaa. Saddex sano iyo wax la jiraan soo waday, waxaan ku soo waday fursado aad u adag, hooyo shaqaynaysa oo ilmihii nolol u goobaysa, haddana fursad shaqana raadinaysa, haddana fursadii waxbarasho raadinaysa, haddana gurigii laga rabo diyaarintii hooyo iyo barbaarin oo kuwa kuwaan ka yarir ay ii joogaan. Marka wallaahi alxamdulilaah, caruurta maasha Allah 6 waa caruurta. Gabar hadda madhisiin ay ka baxaysaa oo mar dhowe iyadana qalinjibinaysaa. Wiilkaa kale waxbarasho dalka dibaddiisu ka soo baxay oo ana macalinka ii ahaa. Wiilkan hadda garabkayga taagana isku jaamacada ahayn, inkastoo 2 faculty aan kala ahayn. Haddana markii itixaanka aan diyaarinayna waxaan dhihi jiray wareeya, anoo shaqadii jooga itixaanka diyaarinaya adnoo gurigaa fadhidaa. Marka dhiirigelina isaga laftigeed uu noqday inuu ardaydiisii kaalinta 2aad iyo kan 3aad inuu galo. Liibaan Cabdi Axmed waxa uu kulansaday 2 farxadood, waana wiilka nasiibka u yeeshay inuu maanta hooyadiis la qalinjibiyo. Waxa aan weydiiyey dareenkiisa iyo sida uu arko inuu hooyo la qalinjibiyo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta oo kale waxaan ugu hambalyeynayaa farxaddan uu la wadaagayaa qalinjibinta aan maanta qalinjibinayo. Waxay ag taagan waa familkayga. Runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad uu kacsan yahay. Dadaalkii iyo juhdiga dheeraa aan soo waday muddada dheereed iyo kabkii waalidkayga oo hooyaday maanta ay garab taagan tahay, intaas ay ii soo tiiri tacbeeshay, iyadoo runtii marxalada dalka adag uu soo maray kusoo shaqeysay, welibana hadda maanta tusaale ii ah oo maanta garabkayga taagan jaamacad igala qalinjibinaysa, anigana runtii aan ku daysado iyadoo hore jaamacada uga soo qalinjibisa, haddana maanta annaga tusaale noo ah. Markii xafladda ay soo gabagabowday ayaa Hooyo Deeqa iyo wiilkeeda waxaa bogaadin iyo hambalyo ugu tagay qaar ka mid ah martidii munaasabadda ka soo qayb gashay. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa xildhibaanad Farxiye Muumin Cali. Waxaan u hambalyeynaa runtii qoyskan, wiilka macalinka ahaan uu maqan yahay, waxaan u hambalyeynaa qoyskan runtii. Waxaan u wada jeednaa maanta Soomaaliya inay higsanayso meel fiican. Hooyo Deeqo waa hooyo maaragtay ii sheeg waqtigeedii ugu badnaa gelisay caruurteeda inay koriso, maantana jaanis u heshay inay wax barato. Waxbarasho keliya xataa maysan baranin, waxay baratay runtii maaragtay cilmi aan u baahannahay dalkeenna in wax looga qabto, oo ah maaragtay cilmiga dambi baarista oo aan aad iyo aad ugu baahannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay hooyooyinka iyo gabdhihii Soomaaliyeed aan nahay. Waxaan leeyahay Maamud Deeqo, waxaan rajaynaa runtii inaad adiga laftirkaaga macalimiinta jaamacadda ka mid noqotid oo noqotid inaad dhigtid kaas waxaad tahay ku dayasho. Runtii ani waxaan islaa PhD inaan sameeyo, waxaa la waa duqowday, laakiin hadda jaanisa u jeeda. Waa arrin mudan marka la eego bogaadin iyo ammaan in hooyo iyo wiilkeeda mar qura maanta ay wada gurtaan mirihii ay muddo soo abuurayeen. Waxayna tani fariin u tahay hooyooyin badan oo xilligan iska fadhiya guryaha, kuwaasi oo aaminsan inay soo dhaaftay fursaddii ay wax ku baran lahaayeen. Cabdifataax Macalinuur, Somali Cable, Muqdisho.